your chairs and yell. Salam alaikum. Maanta anigoo ma maqlaysaan heestan I ain't your mama Jennifer Lopez. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum, khayr iyo barwaaqan idin rajaynaya. Waa Fadxiye Cabsiye. Aad baad u mahadsantihiin for tuning in. And gabadhba halkan waxay ku qoratay magaceeda Warda Qurux. I like it, good for you. Qalanjo iyo qurux iyo berigi hore waan la yaabi jiray dadka waxaa magacyadooda ku qortaa heblaayo qalanjo, heblaayo qurux badan. Good for you, keep it up. Anyway, khayr iyo barwaaqan idin rajaynayaa. Waxaan doonayay dhowr wax maanta inaan ka hadlo oo kala duwan, aan shuqul isku lahayn. Midi waxa weeye horta I want to update you regarding the project Eid with Muslims. Hadda qaar ba cararaya markay intaa maqlaan, ha cararina projectgii, weli waanu idin baahanahay donationkiini. We need your help. Waaniga Facebook hadda ku soo booskareeyey, nasiib wanaag dhowr meelood baana looga ballan qaaday oo aan halkan lacagta kusoo shubayn, laakiin lacagtana siin doonaa insha allah bismillahi kariim, aanu insha allah weekan kasoo ururinaynaa. So weli rajo fiican baanu qabnaa inaanu goolkaygii miid karayno. Weydinkii sweydinkii diinta jeclaa ee dacwada jeclaa waa dacwe, waa dacwada wada noolaanshaha iyo bandhigga dadka islaamka ah ee soo caawiya wax ku darsada. Ilaahay baan idinku dhaashay 50,000 oo qof oo weliba badankoodu wadamada reer galbeedka joogaan baa igu faalow garaysaane. Miyaanay ahayn embarrassing in aan goolkii aanu miid garayn weyno oo dib nalooga qaato lacagtoo dhan? How embarrassing. Ilaahay idinkiisaa noqon mayse walaalayaal. Fadlan go on to our Facebook and my Facebook pagekayga click, and waaniga hadda soo booskareeyey bleedka cuntada ku jirto wadaaga, and donate any amount that you can afford. Taas waa taa. I know it's boring to talk about barnaamij lacag ku darsada iyo waxyaabahaas. Midba halkan igu soo qoray waa lagu washaa life-ka. I know. Hey, you're talking to a media kind of person. I am a former journalist, a broadcaster, a storyteller, a filmmaker. I know how to control myself. So no worries, brother man. Runtii I spend very little. Waqti aad u yar baan ku spend garaya online-ka iyo Facebook-ba. So I'm not worried. Laakiin every now and then waxaan jeclahay waxyaabaha iga yaabiya markaan arko inaan waxba hees qaadi maayo. Codka ku qaad, kor qaad. No, codka kor qaad baa talo, mise hees qaad? Let me see. Okay, codka kor qaad. Ha, dadka qaar baa markiiba isoo qora ma hees ku dhufo, maxaan maba hadlina, maxaan hees ku dhuftaa? Anyway, codka intaa ma dhaafin karo, may maqlaysaan si fiican? May maqlaysaan? Soo qora hadday maqlaysaan. Okay, anyway, waxaan doonayay inaan dhowr arrimood ka hadlo. Intaa dad baa ii soo dira barnaamijyo iyo waxyaabo kala duwan oo runtii ma daawado anigu, sidaan horeba idinku sheegay. So haddaa wax ii soo dirtaan, I may not necessarily see it. Fariin qofki ii soo dira marmar dadka fariimahooda waan akhriyaa, laakiin I don't like videoyada iyo waxyaabaha la soo diro, because waxyaabo badan baa ood ka muraara dilacadaad arkaysaa. Marka I just want to talk about general stuff. Midi horta waa fariin ku socota hablaha dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed. Fariimo badan baa iga yimaada hablo badan oo dhalinyaro ah oo intaa ka muraara dilacsan, waana la xumeeyey, iyo nin baa nagu cad wada dhiganay, iyo wuu naga cararay, iyo dib noomuu soo eegin, iyo noomuu soo jahan. Aniguba mar baan idinkoo kale ahaan jiray. Marka waxaad u baahantihiin qof waaye araga oo si fiican idinku warrama. Walaalayaal, waan la socdaa waxyaabo badan oo dhibaatooyin badan oo idinka haysta inamadii dhalinyarada ahayd, inamadeenii dhalinyarada ahaa. Horta, first and foremost, gabdhaha Soomaaliyeed, know your worth. Qiimahaad adigu leedahay horta bal ogow. Dhibaatadayna haysta waxa weeyaan jacaylka, wixii loo odhan jiray micnihiisii maba naqaano.
gurigii baan laynagu soo barin iskuulkii baan laynagu soo barin ixtiraamka iyo kala dambeynta iyo nidaamka wuxuu yahay maba naqaanaba waayo laynagalama fadhiisan aabe iyo hooye isjecel badankeennu maynu arag oo wada sheekaysanaya oo wada tashanaya oo maaragtay isku si wuxuu arkaa xataa kuwa wada jooga waxaa laga yaabaa inta badan in hadduu is yidhaahdo aabbuhu la hadal ubadka oo kale oo maaragtay disciplingare islaantii baa dacalka qabsanaysa hadday iyadu istiraahdo maaragtay wuxuu sheegna isagii baa dacalka qabsanaya dad isku meel wuxuu arkaa inta badan ma nihin oo og ina muhiimadda waxa weeye inay dadku ogaadaan qoysku og yahay inuu meel ku wada socdo oo may maqlaysaan anyway markaa jacaylka micnihiisii ma garanayno badankeennu maadaama aynu innagoo badan aynu ka nimi guryo burburay waddan burburay nidaam la-aan gabdhihii yarana waxay u haystaan in kii ku yidhaahda waad qurux badan tahay oo waa ku jecelhayba ay dhab ka tahay let me tell you what love is annaga idiin sheegayne haddii aanu intaad doonto leekow first of all horta iska ilaaliya nimanka aada idinka waaweyn aad raacaysaan ama aad u ogolaanaysaan inaad la sheekaysataan ninku shan sano wixii ka badan hadduu kaan weyn yahay haba yeelinba waa ku siqiirsuujinaya ay ha raacin hana la sheekaysan ogow waxa jacaylku yahay iyo micnaha jacaylku yahay jacaylku waxa weeyaan haddii aanu qofku yahayn qof ku koolkoolinaya ku ixtiraamaya ku daawanaya ku arka inaad adigu tahay qofkii ugu sarreeyay adduunka haddaanad intaa dareemin ogow ninkaasi kuma jeclee hadduu saqajaan iyo quudhsi iyo qaaqaawin iyo saqajaanimo kuula yimaado ogow kuma jeclee annagaa kuu sheegayna runtee jacaylku waa inuu kaa dhigaa inaad tahay qofka adduunka ugu sarreeya ee isugula qurux badan ee ugu sharafta badan waa inaad dareentaa inaad tahay boqoraddii adduunka love should make you feel beautiful if it doesn't that's not love annagaa kuu sheegayna waa abuse ha ogolaan ogow qiimahaaga aynoo kumaynu karin guryo jacaylka iyo micnahii maaragtay laynagu soo baray laakiin annagaa kuu sheegayna fadlan share this video hablaha yarar oo dhan maxaa arkeene waynu ognahay waxa meelaha ku jira iyo waxa ay inamada yararaya soomaaliyeed gabdhaha ku sameynayaan naa ogaada qiimihiina naa banaankaagaa joog yaan lagu been kusoo xerogeli runa ku dhaq runa haddayba xataa intay been kusoo xerogeliyaan runtii ku dhaqayaan dhibaato ma jirteen beenna waa kusoo xerogeliyaan hablaha runa kuma dhaqaan naa banaankaagaa joog inta caloosha lagu buuxin lahaa boqol cayayaan oo yaryar lagaaga tegi lahaay oo masaakiin oo aanad waxba u haynin ee aad la balanbali lahayd aad cimrigaaga ku seegi lahayd banaankaagaa iska joog dantaada raaco wax baro farsamo baro wuxuun baro haddaanad xataa dibadahan joogin oo aanad maaragtay fursado badan haysan dhulkii adigoo jooga waxbaad baran kartaa keligaa markaad tahay waad urursan tahay waad fududdahay meeshaad doontaad aadi kartaa waxaad doontaad samayn kartaa laakiin marka caloosha lagu bixiyo dhowr lagaa dhalo ee lagaaga dhaqaaqo xaggaad u dhaqaaqi na cimrigiina ha seegina guurkana ha ku degdegina ma aha guurku sidii hore u ahaan jiray gabdhuhu berigii hore waxay u guursan jireen reerka aad kaga carartid rag baa jiri jiray nafle oo gabdhaha intay guri geystaan oo gabadhu guri bay yeelan jirtay oo meel bay degi jirto rugiyo raas bay yeelan jirtay sidii hore ma aha nimankii soomaaliyeed dhaqan xun baa kasoo hadhay kuwa dhulkii joogaana meel walba mid bay ku meheriyaan oo they never look back dib uma eegaan kuwa meelahan joogana waynu ognahay rag badan oo meelahan jooga badankoodii nin bakistaaniya ayaana waydii yeedhay wuxuu igu yidhi meeye raggii soomaaliyeed sister I want to ask you nimankii soomaaliyeed meeye maxaad uga jeedaa baan ku yidhi dee caruurihiini banaankay daadsan yihiin meel walbaanu tagno nin soomaaliyeed ma aragna hooyo caruur yarar jiidaysa unbaanu aragnaa mee raggiini barnaamijyadan iyo waxaanaad wadaan iska daayo orod raggiinii soo kaxaysta kuye oo maxay caruurtooda aabe ugu noqon waayeen I'm not saying eedda inamada soomaaliyeed baa wada leh oo ma wada lahaa laakiinse muhiimadda waxay tahay dee xataa haddaad gabadhii kala tagtaan caruurtaada inaanad ka tegin qaar baa farxayaba xalaytadaa taleefon baa ii yimi laygu leeyahay inan aan aad iyo aada u jeclaa
وريرك يسسها سعبده وكل كل ني عروتي سه قبلني بس خبتنا ودقاقي he never look back دبوا مسوي جنبا ميو شقتك تا قلن كورة أي يوسف وشقين ترى ين قلن كدم بيو عروتو كريب ترى عروتو ما ده مش قتي كرتو يا كريب يا عروتي ميو شقيسا ميو هايسا ميو لالسا محيسا مايسا يان علوش اللي يدين بوحن know your worth مركو هورن الرجل الله شاكيستا او اوغادا حقين ودقينا محاد هاي ستا محاد ميلكو اوكتهاي محاد يقصو كردنيسا سدابين وحوكا لقايب سانينا مقوريغان شوغي يانغو او عروتان مارتي دي حدي لهاي وحين السيو ينو دالا يايو ينو كرنيا هالكي انت الله يسكو سو بودا الله يسكو سنيا حتى الله يسوي دين ما يحقين ودقنا هدو بالوني يادو سو قوري يادو سو قورو وابل قلع عرربا بايدن اور بايبال يادا هايبا ور إلا عناقا مصيبا عرقناي ور محاين قود عاي وذا تشيقي مي وذا هذا الكيمي نا قبدا هيري رو نا هو يكادية نا اوغادا وحا تشعيل كوي هاي نا اوغادا تشعيل كوي نانو هاين ننكو يرا هذا وردا وحا عنو يمس قوشا قلس قاوي يو يسو دير يو نا نوا that's not love. That isn't love, sisters. I'm telling you right now. We're abuse. But now I'm going to talk to you. I'm going to talk to you. Go to your relationship. I'm going to talk to you. That's what I'm going to talk to you. That's what I'm going to talk to you. Raga dhalinyarada balan bal iyo baabay nagu dhacay masiib ay nagu dhacday oo ragii Soomaaliyeed ilaa yeentii Soomaaliya baabaday wadankii Soomaaliya loo oran jiray masiibada ay nagu dhacday waxa kacay generation dhan oo aan garanayn waligood arkin meel nidaam iyo ixtiraam iyo kala dambeyn iyo qoys aan waligood arag fadare badan ba kacay oo aad moodo noloshoodu waa inay tahay inay gabar Soomaaliyeed uu loo dhalay inay gabar Soomaaliyeed xumeeyaan inay gabar Soomaaliyeed ciilaan oo aqligoodu xataa aanu siinay war waa walaasha war waa hooyada war waa habaryarta war waa gabadha dhali doonto let me tell you something nimanka Soomaaliyeed ee yar yar war yar heen war maxaa moodeen markaad gabar Soomaaliyeed xumeeyso ee fiidiyo ka duubto ee aad fadar aad nolosheeda kharibto ogow horta inaad dishay diinna ma taqaanid muslim ma tihid muslim iyo gaal mid gaalada ku dhaanta badankoodu gaalada mid u bareero de business u furtay inuu gabdhaha qaawiyo iyo baliye baas mooyaan ragga sharafta leh waxa ma sameeyaan anaga gaala iyo muslim bal soo dhaqanay let me tell you something dadkan aad gaalada ku sheegtaan intay doonaan bay idinka ixtiraam badan yihiin qaar badan oo muslimiin isku sheegaya wallahi siday u ixtiraamaan majority goodu caad qaat bal walba uu jooga laakiin majority goodu siday ixtiraamka iyo nidaamka iyo kala dambeynta iyo siday relationship ka ugu qaataan serious iyo dumarka waa dad la tusay jacaylku wuxuu yahay maanta dhan la oranayo the guy has to win the girl yeah and how do you win the girl marka wayna flowers kenta wayna maaragtay kalgacal iyo wanaag iyo amaan iyo maaragtay tenderness sida ugu shaawar gareysa inagiina waxa weeyaan nimankii yar yaraa waxa badankoodii waan oranayaa waxay kaga dhigtay inuu gabar Soomaaliyeed advantage ka qaato mid uu been u sheego mid uu isira uu sawir ka qaato oo Facebook soo galiyay meelo baas mid uu and dhaco ragii Soomaaliyeed maanta waxay keeneen inay dumarkii Soomaaliyeed dhacaan I'm not saying kulligiin laakiin qaar badani waxay kaga dhagtay nimankii Soomaaliyeed badankoodii maanta sanadka maanta badankoodiina waa aniga idiye qaar badan badankoodii may dhaxdeen laakiin wax badan oo aynu maqalo aynu aragno barihan inuu gabadha halkii gabadha waad ku dooran kartaa qurux baad ku dooran kartaa waxbarashaad ku dooran kartaa waxaysashaad ku dooran kartaa reer fiican ay ka timaad ku dooran kartaa waxaas oo aad ku dooran kartaa laakiin maynu arag nin uun gabadha jeebkeedii raadinaya waxa ku jira miskiinad caruur yar haday doonto haysato oo ay nin kala tageen doonayo sidoo
guriga ugu soo gali lahaaye ula seexan lahaaye ma aragtay meel uu ku soo hoydo halkuu wax kaga soo kordhin lahaa nimankii hore sharafta lahaa xataa gabadh carmala hadday guursadaan iyadii caruurteedaba way kafaalo qaadan jireen haddeer carmalkii wuxuuba noqdayba dee ma aragtay kuwa la raadiyo ee lagu taamo waayo gurigii iyo gaadhigii bay haysataa warma sidana inoo dambaysay allahoogayo baay warmiyadaan ogeyn adduunku inuu ayaamo yar yahay oo aynu nahay sodcaal oo laga tegayo aan la joogaynin don't you know that why are you here inamadiina erara soomaaliyeed I want to know why are you here adduunkan maxaa lagu keenay adduunkan miyaan laguu keenin in waa tes waa itixaan aad maraysid waa socdaal waa waddadaa dheere aad maraysid waxaa laguu keenay inaad ogaato bal number one of course first and foremost horta bal ilaahay inaad caabuddo allah subxaanahu watacaala ilaahay marka caabudadiisii maxaa soo hoosgelaya wax walboo kastaa soo hoosgelaya karaamadaa soo hoosgelaysa iyo akhlaaqdaa soo hoosgelaysa sidaad u nooshahay iyo mas-uuliyadnimadaa soo hoosgelaysa qof kasta oo kaa hor yimaada inaad sharafto inaad wanaajiso inaad u qososho weji furan inaad reerkaaga mas-uuliyaddiisa qaadid inaad inta horena sii tabaabulshaysatidoo ilaa qofka yari awrka yari awrka hore horaanqaadkiisuu leeyahay qofku markuu yar yahay mas-uulka ah ee og waxa ka dambeeya qof wanaagsan buu noqdaa hadhow markuu korana ya war raggiina soomaaliyeed inamadii yaryaraa waxay la waasheen ee la balanbaleen ee ay ciyaal suuqa u noqdeen ee gabdhihii sidaa ugu gelayaan aabbe wanaagsan oo soo koriyaan ee rag aabbe u warama oo tusa ixtiraamka iyo jacaylka iyo nidaamka iyo kala dambaynta iyo mas-uuliyadda ayaanay haynin inamadii soomaaliyeed ee dhallinyarada ahaa inanku aabbe u baahan yahay ma fahanteen inanku aabbe u baahan yahay hooyo hooyooyino iyaguna inamadii waxay ku sameeyeen un sida wax loo siiyo unbay bareeno lama sheekaystaan oo odhan maayaan war hooyo xataa haddii iyada guurkii ka xumaaday inay tidhaahdo hooyo adigu wanaagsanoo waa aabbahaay oo kale ha noqonin aabbaha haddaad maaha inaad caydo aabbihii oo dee maagtid laakiin aad tidhaahdo hooyo adigu ka wanaagsanow aabbahaa siduu inaga inoo galay adigu ku dadaal inaad xaaskaagii reerkaaga iyo maaragtay hanatid sidii aad aabbe wanaagsan u noqon lahayd wiil wanaagsan oo mas-uuliyad qaadi kara sidaad u noqon lahayd oo heludiina ma tihid qof islaam oo ilaahay ka baqaya diintan aynu u eegnahay inaynu haysano the way aynu u dhaqmayno dee diin ma haysano you can't just be called a muslim marka aanad wax alaaliyo wixii diintu ku tidi ku fartay aanad samaynaynin you have to realize ilaahay subxaanahu watacaala gaal kaa aad leedahay waa gaal aad leedahay ilaahay ma yaqaan horta dadku badankoodu ilaahay way wada yaqaanaana horta taa ogaada ilaahay in yaroo atheist la yidhahdo mooyee dadku ilaahay bay wada yaqaanaan dawgii loo maray unbaa lagu kala duwan yahay ilaahay mooyaane horta let me tell you that midda kale ilaahay xataa haddaad xaqirto oo aad isaga ilaahay ku xaqirto ilaahay dee waxba kaagama baahna fatxumadaada ilaahay subxaanahu watacaala waxaaba suurtagala inuu iska kaa daayaba ilaa ilaahay waa casaawo jalla waa qufuura raxiin laakiin dembigaad qof bini aadana oo miskiina ka gashid xaqiraada gardarada akhlaaq xumada edabdarada iyo sida tuuganimada been sheega yaad ka been sheegi qof kale unbaad ka been sheegaysaa qof kale xaqiisiibaad duutiyaysaa qaadanaysaa gabadh miskiinadaad sawir ka qaadaysaayo aad fideoyo ka duubaysaayo aad ceebeynaysa waxaad ugu ta maadishid maad xabad intaad qaadatid toogatid taasaaba dhaante adduunkii baad ka kaxaysay ciilkiisii oo aad u hawl yaraysay be what are you doing who the hell are you maxaad tihiin sidaad muslim ku noqon kartaan I want to know that sideebaad muslim qof ah ku sheegan kartaan midda kalaan idin sheegay waxweyaan bayasnimada iska daay don't call us
halkaas ay fariimo kugu soo diray waxa ku dhahay mam hooyo I'm not your mama runta ma doonaysaa none of us are your mama war aadan baa ilaahay abuuray subxaanahu watacaala in yaro qosolaan idin sheegayay intuu hore seriouska aadan baa ilaahay abuuray haddii cidi aabba noqonaysa idinka aabba noo wada ah akhlaaqda aan idin baro gabadhaan hooyada ahayn ama habreerta ahayn hooyo ha ku odhan annagu odayadiina xataa idinkuma nidhaahno aabbe You ain't my daddy. I'm not gonna call you daddy. We ain't your mama either. Hooyadiin ma nihin. Tii labaatan jirkii hooyaa lagu odhanayaa ayay islaan hadday afka kala qaado. Tii dhexe sidaas ilaag baa lagu odhanayaa. Tii kale waxaa la odhanayaa islaantan weyne bal jacaylka raadinaysaa. Gabadh islaan ayaan dhexdaas aan Facebook arko loo tirinaya leeya maxaad cimriga wuxuu caashiqaysaa. Says who? Sideetan jir iyo sagaashan jiraa ku guursataane gabdho yaryaro bikraa ku guursataan oo aydan waxba ka qaadi karayne who are you maxaad war nasta odayadiina soomaaliyeed isku xishoodoo nasta oo gabdhaha yaryar ee aad cuqubada ka gelaysaan iska daaya ee guurguursanaysaan miyaada noqon sida loo nasto caruura lixdan jir iyo konton jir iyo afartan jiraa korinaysaan iyo soddon jiro markaas adaa dhono mid yaroo miskiinada intaad islaantaadi ka tagtid siqiir quujinaysa war odaroo orodoo islaantaada kacayso gacanta isqabsadoo meelihiinaa mara oo dib isu barta oo sheekaysta nolosha maaha sariir la wada tago une subxaan allah farxaddii maxay idin diiday maxay idin diiday inaad farxdaan oo inaad qososhaan oo inaad sheekaysataan oo inaad deganaataan oo inaad naturka eegtaan oo quruxda iyo the glorious creation of ilaahay subxaanahu watacaala ilaahay nimcada uu idin siiyey dhulkiina quruxda badan cirka eegtaan oo xidigaha daawataan war nasta oo gabdhaha yarana guursanaysaan iska daaya odayadiinani hadhowto kuwii waaweynaa oo iyagiiba toodii qaadi kar labaad responsibility cusub iyo xil cusub uga tegaysaan aanay qaadi karin oo walaalkaa iyo walaashaa iyo yaroo miskiinada baa dib u korinaysaan ku khasbaysaan dadki inay dib u koriyaan war xadhibina caruurtiina kuwa aad gaalada ku sheegaysaa waxay kuonayaan arawan in caruurtaydu ay mas-uuliyadiga qaadaan oo aan nafta u keeno oo waxaan rabaa inay iyagu isku filaadaan oo aanan dib maaragtay aniga aanay ii dabadabaysano just dar ilaahay bay u koriyaan waxba xataa kama sugaan kama sugadugu laakiin ha u samaynin reer cusub oo hor leh gabadh yaro miskiinada oo aad berito haddaad doonto ka dhimanaysid gerida waa loo siman yahay laakiinse dee oday weyni uu ka hor dhimanaya gabadh yar inta badan hadduu guursado war nasta barta sida loo nasto iyo sida loo raaxaysto iyo sida maaragtay nolosha loo enjoy gareeyo gabdhaha yaryar iska daaya marka idinkoo sidaa gabdhihii yaraa guursanaya anagu aabba idinkuma nidhahnay waanu idin ixtiraanaa soo gabadhaan hooyada ay habrirta ahayn don't call her mom don't call her mommy she ain't your mommy that's another way waa sexism weeyaan lagu yasayo gabdhaha islaan yahay aamo baa lagu onaya labaatan jirkiiba xataa lagu onaya islaan yahay aamo annagii baana lagu onaya islaan yahay aamo oo tiik naga weyneyd baa lagu onaya islaan yahay yaa baasoo hadlaya markaa haddaanu wada aamusno I wanna know yaa hadal loo ogol yahay subxaana allah maamanimadu waa wax qurux badan ma diidayno but we know where it's coming from it's another form of you know lagugu aamusiinayo weeyaan ama lagugu you know if you call us mama we're calling you daddies yeah aadan baa la hor abuuray aadan is the father of cid walba calaa kulli xaal waxaan kaloo doonaya inaan ka hadlo gabdhaha soomaaliyeed ee iyaguna ronroon waaweyn ee dahayga ah tii singala iyo tan haynba innagana samir baa laynooga baahan yahay gabdhow we need to learn inaynu u samirno raggeena inaynaan markaynu wadamada nimi aynu yaro kibirno oo kii juuq yiraahdaba bacda banaanka loo dhigo waa khalad waa inaynu baranaa deganaanshaha iyo nidaamka iyo kala dambaynta inaga ku dheeno I know most dumarka soomaaliyeed inta badan gabadhina ma jecla gurigeeda inuu baaba'o gabadh kastaaba waxay jeclaan lahayd inay heblaayo noqoto oo reer meel degan oo sharaf leh ay noqdaan
لكن many times ده مرد عضو إنك هنا فضيت بالا إنه قصة اللي ضيوا شو قد دي اللي يسوي ده هذا عرورتي بحتى مر مرك قار كل هذيك سنة يا يو أنك لو قلين حدي وحير الله يسوق قبته نمام بدنا وحنا قانا دمر كي كلا تجينا حتى إعلانها عرورته دي نيكور حيانو and يقرأ لي هذا and أو إعلانها عرورته دي نيكور حيانو وحقو درسانو عن لو قلين نادي حتى أنك يسقبتانو يستشان ده إلا عروته وده لا يو قلوا إنه أبوه نقضه أو أبوه ده كوع عين مركز جورسنا يسيب ماد عين إنه وادي كي شعلاه حتى هتوك حمايو ده هذا قدان عروته المرو البوا أبوه أبها يو يلا حتى يسقطان أديك هو يلا نو هو يلا أبها نو أبها let me tell you something عروته هذا هدوه كعلادين يعني هذا أبوه كوع عين أو قبيل كودي غير كود كوع عين مهما سوماليد باشرتو ترى هذا ان المها نمنكو وحو البو حي بدلان ان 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 دمركم بي وحو البدك كذا كسان وحي دادان مهما دي وحي اورن جرتي دمرك نينك نينك رغا مربو هيل المهي سوغه باهن يو مركو هويدي غورسنيو الما كستابا مربو هيل باهن يو وا مركو والدكي لا غورسنيو ابي هويدي با انغونا وحي نو سمينا تليفون بالكن قيلني انغونا وحي نو سمينا وا ليس عاشقايو وا با ليسكو بودابا وحبل ليس مويديو هذا هو نوال كلبو ذا سيدي يرى إذا سبق ذا هيدا ليس كسوق لهم بحدنا لغوك العرراء مركا if that happens أو نصيبكو إذن كلك حيو ده عرورت وابهود إيه مروا البعرورت وين دريمان إنا أبهود أبهود يهي أو تشعلي هاي عرورت هذا يوفي عن تاينات كتر هذا أبهين حتى هدو كتغو أبهين ويدن تشعلي هاي واني ونعكسن كوريتان كودو في عينها مستقبل كودو في عينها هذه مهمة دو حوين عرور عافما قبتينات كوريسات دونيسا انت عيل كي كلا دعدو ترادا بي نوح ما يسقا چانكا هايو نص بدو ديان عيدي that's not good مروا البنو وقلو وحتى اوساسب ابوهد حتى هدي ادنكو اكل بودانو ايضا نسكو في عينين اوساسب واحد ترادا ورويلو عرور تادو ويكو باهينه haddana waxba hayna ku culaadininde waradin kuna shaqooyinka ka tagina marka arurtiina naagta kala tagtaan baad qaar kood shaqooyinka xataa ka tagaan habad habad professional ma yaane oo taxi yibliye bas fulan iyo wax aan hadhowto maartay la soo xaqiijin karin arurtu waa mustaqbalkii qoyska waa mustaqbalkii ummada dadku haday kala tagaan way inay ka fikiraan arurtani labadeenaba waa midba half by quarter way sidii aynu wada kursan lahayn aynu mustaqbalkooda iyo sharaftooda iyo aynu ilaalin lahayn way inaan falo weed qabanaa way inaan u saaxiibtaan arurtooda arurtiina awge ina isku culaadsan oo la kala jiito wallahi hadhow labadeenaba aabana dib u eegi maayaan هوينا دوا وينا قارعنا واحد عي عروري سد السوق وذا قلنا وجو ذا عرنا وريهودي يريهودي قور كبدنا ناقه الصومالي ذو وانا ذكلا دردار ميس كداي إن هذا حتى إد مسلحنا يسوقي عروري تكعنا لا مسلحه أنا هين دبنا كهاجا يسكتشوك بالهرت إن مدة أنت عروري تكو كريا حيت هاي all this babies daddy ميالون يشري baby dad African Americans كم بعض حضرتك عشان عروة وكلا أبا وتا نايس كداية هو يهدا نقطة your needs دا قد يك بحياة your needs وعروة تا needs كودة أيا more important نقطة يد than anything else نن عصوب وهر لمر بها وكين عروري هنا لا شذا I'm telling you قولي أنا كجت جيسان عروة كينيا ودريسان عروة سومالي ودريسان كجت جيسان أيدين كي أدميلهم ولي قاركين سدي قبله دلني يرضى هاي سينجل كاو نوشين سكداي نعرور توا على فرح مايا رون تانو يدين شيء جينا إيه أهل كان هذا أهل كموضة إنسان ما وظفيعنا أدير إيه إن أدير إيه أبتي الله بعد إيه ضد سو قري جاسا لو وذ بوديو رج إيه دمر بوا على فرح مايا عرور تيار ير ما أرتي I'm not saying دمر كحبة فرح مايا but I'm saying عرور تا رج إيه دمر كبا ير
قبلها يينا مذبا عرورت هذا كو أقدمه وحوض قبع عرورتن لما سافرنا يها لتشوشيو عرورتن لما سافرنا يها لإسكدايو You're outsourcing your own responsibility. Subhanallah. You واحد destroy greatness on مستقبل كي عرورت هذا. Don't outsource your responsibility. حورنا مسؤولية دي نعيد كلها وديبنا. أو بيل يراد كدبة تورتان مربا. Don't do that. عرورت هذا أغو. ميل وحكو هذا قبا. اسكو أقننتا. كورسو عرورت هذا. نندم بينها جورسن إن مدة I know it's hard it's not easy لكن أي هذا إن عروتها اللي أنت عسكب كرسوا ده اللي اسمك عروتها يدوي كران أنت بدأ تنام متكلم ح متكلم حد وانا حدود ده أنا وكاجا دقائق ولا بكلم حد أنا متك نكلم you don't need that we have to be strategic we have to pay attention life is very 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 short You need your space, adiguba. You need your time, adiguba. Nolasha, there's so much, wallahi al-adim, that can make you happy. Wah biyaba badan o kale o kaafirhin karab buha. Ubat kaaga farhaddo daaba kaafirhinaysa, wah kale iskadaayu. Maka ala kulli xaal halla isu samro, wanaagana halla isla baritaro, halla isla hago, and nimankan yaryar ee Soomaaliyeed dumarow inaga dhalay waxay yihiin ba inaga ku dhalay inaga korina dibatooyinka ay geysanayaan inaga ka masuula waayo nimankan inta badan halka ka leexo xitaa lama yiraahdo arurta inamada yar yar na arurtan ad kibrinaysan ee aydan ad responsibility ka qaadeen waliba inamada joojiya wa ina tustaan ninku inuu nin rag yahay oo looga baahan yahay mas'uuliyadda dhinaciisa inuu qabto just like gabadha oo kale siyaabi hooyooyinkeen iyo ayooyinkeen u soo baabiyeen ku horeeyeen aanu baabin culaysku gabadh kale kanaad korinaysa gabadh kale Soomaaliyeed un buu dhibaato aad ula korinaysa midda kale raaliga hado kofigi wan laway mid kale maanta wan iska soo dhigtay halka intan fadhiisto inaan nacan celiyo I swear to God because I'm so mad mid kale dumar yar yar waxa wax arkaysa iyagoo yar yar intay caruur dhaleen caruurtoodi markay guursato hadhowto ninkii xaaskiisi ninkay ay dhashay wiilkii ay dhashay xaaskiisi afka la gelisa oo adigu miyad slowday shalayto adba soo reer maan lahayn sidaanad u jecelnaad bay in lagu farageliyo ayaa lagaaga baahay inaad adna u faragelin de ninkan iyo reerkiisa aad dhashay We have to watch out of karma. Brothers and sisters, we have to watch out of karma. Wallahi al-adim. Waxay yiraahdaan, what goes around comes around. Waxa aad maanta, dhaxalka aad maanta dhitaysato. In this life. Not only inuu nolosha aakhira kugu sugayo nolosha dambe. Wallahi iyo billahi iyo tallahi. ubadkaagu meel u yaala oo kuwaad ayayada u tahay bu meel u yaala oo the generations to come ayuu meel u yaala waxaad arkaysaa dad wanaagsan oo noloshii laba xadhig isugu xidhmila yihiin waxa keenaya waa nafsi loo sii guntay nafsi baa loo sii guntay oo meel loo sii dhigay ka digtoonaada arrinta What goes around comes around. Not only in a akhira kugu sugayaan, but they will destroy your family right here, halkan. They will destroy the generations dambe. Jiilasha dambe ayay baabiinayaan. Gabadhaada haddaad aabe tahay oo nin raga tahay oo dumarka soo xumeyn jirtay. Gabdhahaaga ay sugayaan oo gabdhahaada ugu gubu tahay bay sugayaan oo kuway sii dhalaan bay sugayaan. Oo wallahi nafsigu awal waxa loo oran jiray. diin baa sidii jiray wallahi had baa dafay imika intaanad weli meel fog gaadhin ayuu gurigaaga ka soo ifbaxaya I swear to you wallahi al-adhim haddaad gabadh tahayna sidaas leed inamadaadu sugayaa
نبسيكو مركا ولا عليال اينو سلالينو. We have to be aware, we have to be self-aware, we have to know قفك بن عادن كاي مسكحدن لغو مسينين بلاش وحل لغو سيي إناد كغش قيسيسو إناد استعماشو yeah common sense بلو باهنهاي. We can't keep doing the same thing over and over again. Million times no one with ishaq na yafadlan choochiya وحيابا حنحنا يادسو قد بنيسان قبل يرو قبل لا شيء أيام نويت فيديو لقصوا دبي أو السوق اللي ماشى أو أي تلفون كم يلا وده سدان عاجي يسمع لي دي نوكي سمع لي لا كورانية دعوة هبلاي أنا وجود بهبل نوجود بي. What are you doing? What the hell are you doing? Why? قف مسلم إلى هاي برتيم يانا ذهين. How many times بيدين تك هذا شيء؟ عيب تحسيب جود بنين قفك إذا بتدرنا وباهن العيبة يسجع عيبة يوفرت كوفي قوة حتى هذا قفك على الدم والدم بيلات هاي لكن قبل قاون إيه قبل الحمين إيه وح سيف هذا حدا يسوي سيف قد بيسو إماشين في ذي هذا دم عندنا سيف قد بين الحين هل كاسة كده ما لها يعني what are we doing مركز سيف قد بيسو بالله يا أنا قبل هذا لقى دوبا أو لسيف قد بيا سلا سكله What are we doing? Why can't we think before we act? Why can't we? What happened to critical thinking? What happened? For God's sake, use your brain. Maskahdi na isti'mala. Ulimadi ba kunti arini shakte. Haddirina. Haysugud binna wahahun. Kadiktoanada. You're still doing it. Is that entertaining? وحاسه انك قلت مع دام انترتينمنت بقى هاو كود يو دو ذات موفي جال تيك ا ووك ان ذا وودز يا لسن تو ا ليكتشر ريد ا بوك دو وات ايفر ابي فدا حد انا تقول بيسو اتس نوت انترتينمنت يو ديستروينج بيبلز لايفز dad baad noloshoodi destroy garanaysa gabdhaha reer iyaga kaliya ma aheyn noloshii reerahoodii oo dhan baad destroy garaysaan how could you do that marka ilaahay xaq hayna garansiyo sometimes ciil bay kaaga baxaysaa waxaad sonaysaa what's the point of qaylo maanta oo dhan qayli maanta oo dhan hadlama حقل بيجيني كدعي. Change starts with you. هذه كليجا وحلقية بعد قرب كونية. قدام حادة تد كيو ساسة على إسكان نقضي. هكوك عن سيدنا وراني ساسة على إسكان نقضي. No. سالة إسكان نقضين. Every single person is responsible وحا أيه وجايستان. إيه society وحا أيه كسو كرديان. dibaatada ay qof kaliya hata u geystaan waa dibaato ay ummadu u geystay ilaahay muxuu ino sheegay subhanahu wa ta'ala marka qof disho it's like you killed all of humanity qof marka save kareysana it's like you save all of humanity it's the same principle kulli it's the same qof marka ceeb u asturto bini aadan u dhanba ceeb u asturtay taadi baad asturtay tii dadka kale aad asturtay marka aad qof kashiftana waxaad you're leaving a stain baad kaga tagaysaa society-gii inta qof aad u dirtay iyo inta u sii diraanba adaa ka mas-uula indhahoodii iyo qalbigoodii stain baad ku reebtay ogow qalbigu iyo indhuhu markaad u ogolaato inay waxun arkaan ee qalbigu in badan uu waxun maqlo it becomes hard dhagax buu noqonaya xadiid wax dambo xumi kuma dhibayaan وحنو دنبود أركتا كما بادر غريني You're taking your incense away Your محان سومالي لغورن چري دا عدن مدى دي يا پيور نمدى دي You're stealing it away مالين بساد إن يرو وحاقا نيسي وحنو غو إيغي سي اندها وحن قلبي غو مغلي سي وحن أفكا غورن نيسي You destroyed it You have nothing left Don't do that.
brothers and sisters, stop doing that. Change starts with you. Adigu iskaga bilow nafahantaada. Waxa tirada anigu responsibility-gayga aniga isarno waxa weeyaan to have a smile on my face. Inaan Ilaahay subhanahu wa ta'ala mar walba xusuusnaado. In ummadda Ilaahay iga nabad gasho, in dhulka Ilaahay iga nabad galo. Qashinka iyo qulunkaada aragto hortaada ka qaad, xafadahaad ku aragto ka qaad, leexi. Be kind to the earth, be kind to others, be kind to yourself. Then, wallahi, ummadda kaloo dhan nice bay kuu noqonaysaa. Ilaahay hortaada wax ku dhiba arkimays, cid waliba waa kuu qoslaysaa. The energy you send out adigu every morning comes back to you. It's a reflection of you. Adigu ha iska kharibin. Wadadi adigu ha sii dhiganin. Charanchroyin ku dhiba. Every morning see had qofka ka horaya albaab ka sii qabo ka ku xigu isla ka sii qabanaya qashinka hadaad aragto yaa lagu turuntroona ka sii du musqusha hadaad gasho nadiifi public toilets ka nadiifiya oo Ilaahay igu ogyahay. I never, ever, maaragtay ma dhaafin qashin hortayda yaalla. I'm not talking about gurigeyga iyo gaarkiisa. I'm talking about wadada aan marayo, aan lugeynayo. Ama geed yaalla. Wallahi waan ka qaadaa, waan leexiyaa. Oo qashinka waan ka qaadaa, waan ka leexiyaa. Because waxaan jeclahay sida aan anigu jeclahay, ila qurux badan, ila wanaagsan, qofka iga dambeeyaana inuu sidaas leeg la kulmo. Musqusha haddaan iyadoo nadiif soo galo wallahi baanan weligii ka tegin public toiletska anoo nadiifin. I don't want qof inuu arko weliba anigu xijaaban markaa musqusha kasoo baxay meel uskaga tiiba ka tagtay. I want inay udgoon uu qofkaasi la kulmo iyo nadiif even xataanan anigu sidaa ugu gelin. Kuwen qurbaha jooga qof muslimna markaa tahay ha lagu arko adoo qashin baldaanka ka ururinayo xijaabkaaga xidhan. Waxaa laynagu caayaa nadiif ma nihin. Let us show that that's not the case. Aynu tusno muujino inaanay run ahayn guryihiina iyo holweeyada aad degantiina dadka la degantiin nadiifiya. Ha laydin arko idinkoo muslimiina oo you are an ambassador. You are an ambassador for culture-kaagii, for diintaadii, waliba diintaadii macaanayd udgoonayd. It's not... karaamadu maaha inaad tukatoon oo u carartid. No! Allah does not care about your prayers. It does nothing for him. But it's good that you do it. Way fiican tahay inaad samayso, of course. Laakiin prayerska iyo karaamada iyo so many things baa soo galaya worshipping. Yeah, Ilaahay inaad qiimeyso, qadariso, jeclaato. It's so many levels. Waa qosolkaa dadka u qoslayso ka hor yimaada. Waa qashinka aad dhulka ka qaadaysid. Waa ceebtaada sutureysid. Waa dadkaad si qabo wanaagsan ula hadlaysid. Waa ixtiraamkii kala dambeynta. Waa qoyskaaga sidaad ula dhaqantid. Waa gurigaaga sidaad u nadiifisid. Waa salaada. It's all of it. It's all of it. Let us do better, walaalayaal. Let us do better. Akhlaaqdu is so beautiful. It's actually the most important part of Islam. Wa akhlaaq. Innaguna qayladeenni, we're so loud. Meel walba aynu joogno qaylo, meelaha aynu joogno uska. It's... We can do better than that. We can. Yes, we can. Wa halkii Obama. Yes, we can. Start with you. Wallahi, you start with you. Adigu markaad iskaga bilowdid. Yeah. It goes a long way. Before we know it, kindness transforms. Wallahi. Wanaagu waa contagious. Xumaantuna waa contagious. Which one are you? Adigu markaa keebaad adigu wanaagii xumaantuba labaduba way fidaan oo way duulaane. Waliba xumaantaa sii dheeraysee. Keebaad adigu dooranaysaa. That's the question. Humanity is Samantha Keva Dornesa. It's never too late. The choice is yours. I love you.
عفية مسامحنا هدان دي بقيلية. Please share this video. Thank you.